سياسي عبد القادر علي يوبسيو كم إذا سياسي تسمال إلى أن يتبض النكاة لحالات كستو ودوكو مريو أي وحو باق نبت قريه بيلاها ولا لها يكود قالم أي قار كم إذا قبل بريق السمال الآن سياسي قو وحو سيدو كري وكه اللي حالات أسلق ملتريا عماراتو كهير قريد دونو مقالة بربرا إيو قبل كساحل وحانو باقو دري حكومة السمال الآن إسوغو قو باقي إن سلق أسي ملتري قبيهان بلاغ النقضو سياسي قو ورمها سياري مكري كه اللي أي وحو dadii si kamid aha aqooga dano walaalaheena bariga ay ku dagaalamaya runtii ku waso dagaalkaas soo noqnoqday mana fiicna waxaan leeyahay Soomaalidu ha ka waantooda arintaas dadka ma wali baxo waayo waxa soo noqnoqonaya iyo dilkaasi dhibaatadeedu leeyahay waana wax khayrkeen naga reebay waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada in alqaatil wal maqtul finnar bunu bir alayhi salatu wasalam ka wax dila iyo kala dilaba waa xilnaar wa ka dhimay oo kugu dhimay waxaan leeyahay aqliga garashadu ha shaqeyso oo ka waantooba waxaan heshiiska imka yahba joojinta la idin dhex dhigana han noqoto mira dhasha waxaasina han noqdo dagaalkaasi mid aan mar dambe soo noqonin waayo in badan baa waxaasi soo noqnoqdeen marka waa inaynu ka waantoono oo ka korro oo aqligeenu korobaan in leeyahay saldhiga military isaga laftiisa ebriyahan hadalkiisa soo noqday iyo xutiintan le waxbaanu soo weeraranaynaa Soomaaliland waxaan leeyahay saldhiga military horta horaan uga hadlay waana ka digo waxaan ku yiri Joojiya waqtigii xukuumadii hore ee siilaanyo waxaan hadalladeedii ka mid ahayd am Soomaali xukuumad ma hadaan ku jiraa ama buur haw ama buur ku tiirsanow hadii cid aynu siinayna baa ku yiri saldhig dawlad yar oo imaarado ayadii wala ilaalinayo ayayna siinayna dawladaha waaweyn ee Mareykanka iyo Ingiriiska ay ka mid yihiin aynu siinayna baan ku yiri kuwaasina waxna ka dheefi kareyna waxna ka heli kareyna xitaa haddii mid kale inaga amaartay inala shaqeyso ayuu kuwa kale ku xaqsi karaa ictiraafka afrikaanka oo kale marka hadii wax la siinayo kuwa hal la siiyo oo lahaa saas markii hore uga hadlay imkana waxaan leeyahay heshiiskaas tub ha looga noqdo yani waxaan nahay dalka kaliya ee maanta mandaqada nabadgelyadeedu ay 100% tahay waxa kaliya la inagu yaqaan wax dhexdhexaadnimo iyo nabadgelyo intaasina maanta inay naga lunto maaha inta inagu ilaashanayna wax la heshiiskaas dhiga military ha laga noqdo waayo masbac kaliya oo lagu soo tuuro halkan Berbera ama Hargeysa ayaa waxay ku xidhan yihiin subcadeena inay baabiyaan oo maanta maraakiibtuba ay ka yaacdo baa ku sugan marka dhaqaalaheena intaasna hoos u dhacaya dal urdina weyn iska xajinayna taa intaas ka tagaya een waxaan kala leeyahay madaxweynaha ugu baaqaya waxa la wixii heshiisadii hore ee soo ay galeen xukuumadii hore in dublo eegaban soo jeedinaya sidii waayo shirkada waxa ku waday wareejin shirkada madax banaan sida haamaha kale sida maxay ahay leedko kale sida maxay ahay waxyaabaha soo dhuuxi waa waxyaabii xukuumad ay maamul lahayd ee dadkan ku maamul lahayd waayo shirkaduhu shilinkay eegayaan shicibka ma eegayaan waxaan leeyahay madaxweyne shicib baa ku doortay shicibka aad ugu eeg ku soo celi gacanta xukuumadda u jabi oo yani cashuurta u jabi yani bilaash uga dhig macna wixii aad uga dhigi karto ee aad siin karto waxaan leeyahay waxa waxyaabaha sixir barakee noogu wacan waxa ka mid ah ka dhibi washan oo kale lacagta oo urursanaysa wixii lacagta dalkii dib soo gelmayso waxay u diraysaa Dubai waxay u diraysaa Dubai iyo Imaaraadka loo diraya waxa weeye waa sixir barakee ka mid tahay qaadka ka mid ah waxyaabaha sixir barakee ee lacagti inta aad kaadin soo gasho qaadanaya waxa leeyahay meelaha ha laga eego waxyaabaha sixir barakee ee loo taaglayay meelahaas ka mid ah waxaan leeyahay iyadana hal la taago inta waxaan ku dari lahaa dawladahan hoose maalmaha biriyahan iyaduna khilaafkooda waxa leeyahay dawladahan hoose anaga barnaamijahan waxaan nooga qorsheysnaa waqtiga xisbiga intaanu dhicin haddii Ilaahay nagu guuleeyo xilka waxaan nooga qorsheysnaa in dhibaatada faraha badan leeyahay waxaan oo dhan la baabiyo laga soo reebay gudoomiyaha iyo ku xigeenka kaliya xukayahana loo sameeyo goob yacni noqdaana kuwa lagu soo doorto gudoomiyuhu gobolka oo kaliya iyo degmadiisa oo gudoomiyuhu xukankaas oo kaliya ay noqdaan iyo xogeynta madaxweynaha waxaan kula talin lahaa imka arrinka inuu qaato waxaan furaha badan leh ee dhowr iyo labaatankan xidhamaan bal isu wada gee marka gobollada oo dhan isku diro lix gobol oo waaweyn ugu yaraan wax weeyaan ilaa 250 xidhamaan bay isku noqonayaan mushaharka qaadanayaan waa bishii 300 doolar kama yara waxa weeye ilaa 1 million iyo something bay qaataan 1 million iyo somethingkaas waxa u baahan ciidanka loogu kordhiyo weeyaan ciidankeena waxaan siin karnaa askariga 500 doolar baan siin karnaa annaga barnaamijkayga waxaa naga mid ah inaan bilaa ugu horeeya 500 doolar askariga siino bilaha ugu horeeyaba laba sanood gudahoodna inaan 1000 doolar u gaarsiinaan ugu talagalay mushaharka waxa weeye waynu siin karaynaa dalkeenana waynu tayeyn karaynaa waanaynu dhaqaaliin karaynaa horumarna waynu samayn karaynaa laakiin maynoo muuqataa ficilkiina ma ficil iyo maarta iyo fikirkii maynaan haynin marka waxa la arintaa caynkaasa dowladaha hoose imika wax laga qabto wax alaal waxay noo soo kordhiyeen ma jirto waxa leeyahay hal la forgeliyay imika baa leeyahay arrimahan hawada maalmahan ugu dambeysay suuqa ku jirta laga hadlayay iyo fikir ahaantiida waxaan leeyahay anigu inagu de Soomaaliland iyo Soomaaliyeenu kala nahay maadaama uu burburay heshiiskii inaga dhexeeyey ee Turkiga lagu galay maadaama uu burburay inagu xaq waxaynu u leenahay inaanu joojino wax alaala wixii hawadeena maraya maadaama inaan qaybteenii aynayna siinaynin
aan hay'adan ay ka wadan ay u eexatay Muqdisho iyo koonfurta ay u eexatay oo Soomaaliyan xaqeedii ay ka doodsiday waxa leeyahay xukuumadda cusub iyo madaxweynaha waxa kula talinayaa inuu eelaamiyo inuu xidhna hawadeena oo wax soo gali karaaba aan jirin maadaama aan xaqeega hayn ilaa inta xaqeega ka helayna maanta xaqeega helana aan fasaxayno way diyaaradaha ugu badan hawadeena ay maraan waana inuu leenahay ta awooda inaan ku toojino madaxweynaha saasan Xamse Jaamac Hussein Awowo Star TV Hargeysa.